buramay xalay miyuu buu hayay urkaygu anigoo aan bukaan qabin miyaan beegu leedi waayey bimaa dalkeennaa miyaa igu bogaha dalkeennaa miyaa igu ballaadhnaaday badda oo furan beedaanta iyo marsada booha iyo laydha baabuurta iyo doonyoho aan berina kaa joogsan burka iyo bariiska iyo qaxwaha biica kala jeeda bablayshiga dalka dadka haysata oo boqon kulkun dheeraad leh inagoo biyi haysan iyo buuraha oo dahaba waa tii bilaash looga tegay bari dhigeeni xoolaha wixii baylaha bahal kulaayaaye bogid malaha dawgii madheedh barasankeeniye baadiisa ka jiifta ee dalkay ugu ballaadhnayde geeldoora buurti aad ogeyd baa bahlaaga yeeliye beri horeba waa tii ay mareen beesha laas qoray niman yahow bayuurti iyo dayaca beledka naafaysay biyaas looma waayine haddii laga beskiinaayo jeertaladu baabay gashae la isu soo baacsho wiil yari ma biirsho ee haddaan odaya baaqbaaqin haddaan baydhku meeshuu ku jiro beerka laaga joogsan ballandhiciya been iyo khilaaf boolo iyo sheeko bagma tarayo hadalkii aan lahayn meel baroosina badwiina meel wax kama soo qabtiyo biidhi qaatohwe bakaylkuna abiid kiiska shuubayr ku leeyahay bimaha wax taga geesigii bay lagan jiray birta tii aflaa lagu daraa lagu jaraa biixidii adage raganimona waa ti aad bahdaa baru shaqaysaaye haddaad buuro keliga istari malaha beexaane badda nimanka joogo rag waa bedertamayaaye ma baqtiin banaygii aashideen waana baxayaaye bender ninkii fadhiistiyo ninkii baadiyaha joogay ballankii waxay dhigeen hawsha oo ay wada bilaabaane birta nasiiya maanta dagaal beerka loo dhigoaye haddaase naga baxdaan xaajo waa baylahdii hore adinkuna bidihii baa idin noqon baaqigii qubaay bidii milkii u dambeeyay ka kacay booyaha noqonin kaasina horta kaasuu ahaado de waa guwaabo dalo waa lagama maarmaan ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.